waxaan xaqan doonaa in ay ka irtaabto maaragta maaha filimadan ay sameeyaan Hollywoodka ay kaga sheekeynayaan maaragta maaha kani ay yidhaahiin ninka caarada amba Spider-Man. Waxayna maxay ahaydeen ay sameeyaan ku kaloo isaguna u eego oo madow oo ay yidhaahiin maaragta maaha ku magacaaban Venom amba Sun ay yidhaahiin. Mase labada haddaad egtiin labaduba waa isku mid weeyaan, waa si sawir si midaatay u wala sawiraan oo caaro umeeki waxay u eegiin waxaan maaragta maaha cayayaankan duula ay yidhaahiin maaragta maaha isaan soo sheegay mar horebana alienka yidhaahiin ayay u eegihiin oo ay yidhaahiin amba waxay u eebiyeen amba mascagaliida amba wasakhad amba masbay u eegiin umeeka caaro marka walaakiinse saan soo sheegay mar hore waxa weeyaan waxaan ka dambeeyay siduu u dhaqmayo maxay ahaydeen cayayaanka waa sida caarada oo kale xubka uu saaraya dadkana waxa weyan waa xubkii caarada oo kale sida awgeed bay ugu magacaabeen ninkii caarada mise caaro maaha waa cayayaan kale waa cayayaankan duulee maski iyo magscagaleyd iyo maaragta maa abeesad iyo waxa ayuu eegyahay markaas kani ay filim bay isagana siiyeen kani ay yidhaaheen Sunka amba Venom oo dadku hadday daawadeen filmada wixii daawaday waxay arkayaan inuu maxay ahaydeen uu dhabarka galayo laf dhabarka markii cajilad baan soo dhigo uu mid maaragta maaha Maraykana uu sameynayo maaragta maaha falaqa uu jinki waxa u yeedhayo uu jinku u kicilaayo uu jinku diiday inuu yimaado ila maayo uu sujuuday amba uu tukaday ilaahay Allah uu akhriyay suurada Raxmaan oo markii dambe suurada jinka akhriyay marka uu jinku imanaya u jawaabaya wuxuu soo raacay waa qur-aanka buu soo raacaya marka filinkaaba meesha dhabarka ayuu ka galayaa markaas shaqsigaas maxay ahaydeen doonay u yahay inuu jinka la macaamilo amba jinka u yeedho amba jinka uu weydiisto maaragta ma wax markaas dhabarka waxaa soo jigi doona cajilada hoosta dadkii doonaya inay eegaan inay daawadaan markaas jinkani amba cayayaankan markuu ninkan galo waa Sun oo wuxuu odhanaya waxa weyn waa cayayaan baa igala wuxuu odhanaya waa parasite oo kale ayuu ugu yeedhaya marka kaaba galaya waxa weeye yidhaaheen waa cayayaan ka yimid maaragta ma samada kasoo dhacay seekoon inoogu sheegay inay kuleeyihiin dhagaxayga madow wuxuu kasoo dhacaya waa samada waa dhagaxa madow waa saliid madow weeyaan cayayaankan marka uu galay isaga maaragta wuxuu qaadanaya jirkiisu galaya maskaxdiisu galaya maskaxdiisu dhan buu cunayaa waa jin oo kale waa sidii maaragta maaha jin qofkii maxay ahayn uu galay oo kale weeyaan marka uu la sheekaysanaya dhabarkiisu kasoo baxaya ayuu maaragta maaha uu isla sheekaysanaya kuodhana maskaxdaada ku dhex jira waxaad garanaysid oo dhan baan garanayaa marka ayuu ku odhanaya waxa dadku cunaa wixii dad filimadan iyo waxaa daawaday waxay arkeen inuu dadka cuno uu maaragta maaha uu cuni karo dadka uu cunaaba dadka markaas dadkan way garanayaan waxaas maxay ahaydeen Maraykanku marka ay kuleeyihiin waxani waa saliid madow oo sida caarada ayay u dhaqantaa oo maaragta maaha sida caarada ayay dadka xub gelisaa oo sida caarada ayay maaragta maaha ay dumarka Soomaalida haddaad eegtiin waa maskaxda ayaa cuntaa ama dhakada cuntaa ama maaragta maaha sidii qof xub ku meeraysan yahay oo kale ayaad moodaa maaragta maaha inay maaragta isxoqayaan ay markastaba aysa maxay maaragta waxaan shareer ku walwata haddii aad weydiisto ku taadi wax walba xub cunayo oo kale way ku sheegan kuwana waxbaana cunaya waxa meesha maaragta maaha maxay ahaydeen maxay meelaha xera kubadaha oo dhan wala qarqarayo maaragta maaha waxna waxa weeyaan waa wax la socda weeyaan quraanka ay dabada ku wataan iyo shaydaanka dhagaxa madow iyo saliida madow ay ku caabudayeen waa waxaas waxay faafinayaan weeyaan mid waliba wuxuu faafinaya waa waxaas mid waliba jinka iyo shaydaanka iyo falaqa ayaa raacsan uu faafinaya quraanka markuu qofku taabsado ama quraanka markuu ku sheekeeyo ama ku akhriyo carabka af carabigaas waxay waa luqadda shayaadiintina cayayaankan ay fahmaan waa luqaddiina ugu jecel yihiin weeyaan dadka waxaan falaqa garanayaa kuu sheega ku odhanaya maaha jinka haddii aad doonayso inuu kuu jawaabo waa inaad carabi kula hadashid marka waxaan ay Hollywood ay sameynayso filimada ka sameynayso way garanayaan waxaan waxay yimaadeen baa lagu leeyahay maxay ahaydeen 3600 ama 5000 kor ayay hawada soo galeen cajiladahan usoo dhigay maaragtay jili ay waxaa ku faafiyeen maxayna bariga dhexe ay dadkii oo dhan wala galeen ay wala sameeyeen maaragtay ma iskadalkaaba dadka ka buuxo hadday farahaaga ku taabsadaan cayayaankooda iyo caaradaaba kugu yaacaysa waxaaba soomaalidana ka buuxa oo dadkii oo dhan wala galayo wala cunayo wala waali oo ma garanaysid maxayna xagu ka yimiday waa bilaana sabiyad uu kuu sheeganaya carab baanahay cawaan fooqal cawaan xabad carabiyana kuma hadlo
dadku waxaan ku leeyahay war waxaan waa run weeyaan, waxaan caarada iyo cayayaanka dabada ku wala wata waa run weeyaan, ee iska ilaaliya